شركة هاس باتراليوم أي حفلة دان كودة فوري سي حرون عصوب أي شركة دو كهر جليسي مقالة بوصاصو يدان هوري بوصاصو غولا هيد حرما لغو قضو أو يلك قاديد كوحينا كسو كوري سحي لغن شدالك قيبي سكال دوان حفلة دا دافور كحرون تانا يوحا كقيب غلي قدومي أروك تقنعسي بوتلان حلوانا كتر سنقلا ديغان كدقمة بوصاصو يقيبا كلا دوان أي برشادة وغورين توا حفلة دان دافوري وكور بحي حرون تانيا إذا قد يبرشاد وايسو علي يوسف قضا حقاد ترسان مضاحة الشركات دهاس باتراليوم إن واحاو كاميري وقوعة ساتمر لابات إنو وضاكي كسو نوضو حرمقا نحسيكا سمييو حافيسيكا سمييو حافيسي كودو حلقا سميي هرقيسا حافيسكي لابادو حلقا سميي مغدشو قيبتي لابات صديحادو حلقا سميي بنتلان بكا شرفي واحا نوعا إن هوري أنو إعلامي حرون عصوب حرون كلنا هاي بوساسو يقرو قروي أو qaybta iibisag been lubiska ama saliida marka kamarigu wuxuu soo saaray mar labaad inuu service-ki ama adeeg uu bixinayay oo ay wanaagsanaa tayada lahaa uu sii gaarsiiyo magaalooyinkii oo guud ahaan taas marka sababtay inaanu xarun ganacsiyeed ka sameyno magaalada Boosaaso xarunta ganacsiyeedka ka sameynay waxay ka kooban tahay dhowr qaybood waxay ka kooban tahay qayb lagu iibiyo shidaalka tafaariiqda ah qayb lagu iibiyo shidaalka wholesale-ka ah oo kaalmaha kale ee kasmareed aanu ugu tala galay qayb kayda oo aan ugu tala galay in kaalmaha kale iyo gobolka laga siiyo shidaalka hadii ay u baahdaan hadii ay dhacaan in muddo ay ino shidaal imaan waayo waxa kale oo ku jirta qaybta aanu business center kaan sameynay meel loogu tala galay restaurant ama hotel qayb supermarket iyo qaybo yar yar oo farabadan oo caawinaya in xaruntu ay noqoto xarun dadku ay waxay helay waxa doonayaan inay kaalaan Sheikh Maxamed Macali iyo Cali Faarax Jaamac oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda ENA ayaa dhankooda soo dhaweeyay xaruntaas petroleum ee ka furatay magaalada Boosaaso waxa islaayahay shirkadan waxay ka mid tahay shirkadaha aan islaayahay xagga Ilaahay ba laga dhawray oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu barakeeyay waxaan saa u leeyahay waxaan aqoon u leeyahay shirkadda iyo mas'uuliyiinteeda iyo hawlaha khayriga ah oo ay gacanta ku hayso bacda salaan kadib runtii aad bay farxad noogu tahay inaan ka soo qayb galo maanta xalfadda xargijarka Haas Petroleum oo ah kambani aad u weyn oo weliba wadamada dariska ah maalgelin badan ka sameeyey inay maanta wadankeennii weliba magaalada Boosaaso ay maalgelin aad u badan ku sameeyeen oo maalgelintaas weliba ay tahay maxaa la dhahaa maalgelin dhan walba oo dhammaystiran oo supermarketyadii leh oo heeradihii leh qaybti petroleum kaalmada shaalka wax walba leh runtii waxay noo tahay farxad waan horumar ku soo kordhay magaalada iyo waddankaba xildhibaan axmed bile oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Boosaaso ayaa dhankiisa sharaxay ahmiyadda ay siinayaan ganacsiga ka gol ahaan iyo kamaka degma ahaan waxaan diyaar u nahay mar walba inaan dashi gelino ganacsatada ku soo biiraysa degmada maadaama degmadu tahay xarunta ganacsiga Puntland mar walbana inaan dhiiri gelino una sahalno duruufaha iyo xaaladaha marka iyo wixii inaga nagu baahan yihiin marka aad baan u dhiiri gelinaynaa cid walba oo ganacsata oo kusoo biiraysa degmada gudoomiyaha rugta ganacsiga ee warshadaha Puntland Maxamed Ciidid ayaa si diran u soo dhaweeyay Haas Petroleum runtii aad baan u bogaadinaynaa una soo dhaweynaynaa shirkadda Haas Petroleum oo muhiimad iyo qiimo gaar ah u leh ummadda Soomaaliyeed iyo ganacsatada intaba waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo ganacsigiina waxaan idin rajaynaynaa bashbash iyo baraare inaad ku wartaan ganacsigiina uu noqdo mid tayo leh kelmad jeedin dabadeed ayaa waxaa si toos ah xarga uga jiray xaruntan cusub gudoomiyaha rugta ganacsiga ee warshadaha Puntland Maxamed Ciidid Axmed Maxamed Axmed warbaahinta SBC Boosaaso